kulankani oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo ergiga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Hamson. Kulankaasi ayaa madaxweynaha waxa ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha ku xigeenka. Markii kulankaasi oo albaabadu u xidhnaayeen uu soo dhammaaday ayaa waxa warbaahinta faahfaahin ka bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saacad Cali Shire oo ka warbixiyay arrimihii laga wada hadlay. Saaka waxaa madaxweynaha ugu yimi ziyaaro rasmi ah wafdi ka socda jimcada qurumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha jimcada qurumaha ka dhexaysa Nicholas Haysom. Madaxweynaha way la kulmeen. Ujeedada shirku waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd, waa markii ugu horreysay uu noo yimi. Laakiin iyadoo fursada laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka maxay dhahdaa ee nabadgelyada ama security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga jimcada qurumaha ka dhexaysa iyo Soomaaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xiriira wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qolaba mataqaan ay danaynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si fiican oo qurux badan buu u dhacay una dhammaaday. Ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay madaxweynaha ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ka jira gobolka iyo welibana sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan dhinaca Tukaraq, iyo isagoo sheegayna in la doonayo in la sii amba qaado wadahadalada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Thank you. I have had a good opportunity to discuss with the president the recent changes in the region, the challenges facing Somaliland. And of course, in that regard, we touched on the conflict in Turkerek, in particularly how that conflict can be managed to avoid any conflagration, any eruption of hostilities in the short term, and a long-term solution for that conflict. And we, of course, would also have discussed relations with Somalia. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay Nicholas Hamson ayaa ah socdaalkiisii ugu horreeyay ee ku yimaada Soomaaliland tan iyo intii uu bedelay ergeygii isaga ka horreeyay ee Michael Kentin. Mukhtar Ismaaciil, Cali Telefishanka, Universal, Hargeysa.